وين السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سوينا عند دتك سوارو رايان ووقتي هذا وفيسبوك بيزي هاي ولا صوت قلي مركا تشست اللي تبع إن تسجتان وسكري جستان حوا موسيقى أنت دتك سوارو رايان شانس باي نسينا يا كفيس كعبة يا حالته ما أنتوا كلوا لي هنا بيقولي again marka way salaamahay way iska boobsiinaya aniga naftayda dana badan baan leeyahay in marka waxaan rabaa inii sheego wixii dhacay maantay iyo waxyaalaha laga cabsanaayo oo laga baqayo Soomaaliya inay dib uga dilaacaan programkeedu yahay in lagu noqdo burbur again ah in waxaasna waxa sababay in nimankii xildhibaanada ahaa iyo nimanka caad qaatooyinka oo farmaajo hoos yimaada oo gobolada ka tirsan sida lafta green oo kaleeto waa caad qaato markii waa caad qaata ka shaqeeyay burburka Soomaaliya hadda dib ugu noqotaan oo dib aqrisyada u aqrisaan oo maareeyta jornaaladu waxay soo banaan dhigayaan ee banaanka keenayaan ninka la leeyahay lafta green waxa uu ka shaqeynayo waa burbur iyo dulan Soomaaliyeed abtibaad ii tahay lacagtii loogu talagalay koonfur galbeed buu dhacay ayuu la cararay ayuu wuxuu la aaday magaalada Nairobi inuu account bank ku soo shubto gurina ka soo gato waxba uma qaban koonfur galbeed afka kaliya uu ka tatalayay waa jirtaa dad qabiilkiisa oo raacsan dad qabiilkiisa oo wax siiyay marraxan weyn oo dhanba wuxuu qabtay mise raxan weyn oo dhanba wax siiyay ama wax la arko la taaban kara ayuu ka sameeyay lacagihii laga dhacay in meelaha qaarkood oo loogu talagalay in la dhiso jeebka uu gashay maantana wuxuu u doodahayaa uu u qeylinayaa ninka la leeyahay lafta green maxamed cabdullaahi farmaajo waana wax laga naxo laga cabsado sababtu maxay tahay inii sheegaya baarlamaanka dhan oo lagu sheegayo waxa ku jira badanaa kulli oo xildhibaanada isku sheegaya kulli waa corruption waa kulli caad qaadata weeyaan waa dad nolosha ka dhacay oo noloshooda waagi qiyaaligay haday qurba joogiin iyo haday Soomaaliya joogaan u badnaa caad qaadato ragga ah waxaan ku sheegayaa maxad siinaysa waxaan ku leeyahay iga dhiib kafeega qurba joogna iskaba dhaafba inay adiga ku turufeeyaan ay wax ka qaataan maahan
faa'iiday leeyihiin male ragga gurbajoogta ka tegey waxay dhibaanada kulli ku jira baarlamaanka soomaaliya oo special magaca hawiye sheegta waa dad nolosha ka wada dhacay oo dadkii shacabka aaminay wada iibsaday weeyaan anaana runta inii sheegahayo meesha xildhibaanaha hawiyo kuma jiraane rag caada qaadataa ayaa ka wada buuxa xildhibaanada hawiyuu leeyihiin oo baarlamaanka golaha shacabka ku jira waxa kaloo sheegahayaa ninka la leeyahay mursal waa nin lacag nagu iibsaday golaha shacabka soomaaliyeed oo inuu xuquuqulinsaanka uu sugo loogu talagalay oo wixii wanaag ku jira oo soomaaliya u hagaagahaya oo wax ka qabta ankee waa ninka mooshinadii farmaajo riixay waa ninka mooshinadii kayro joojiyey waa ninka 5 milyan ku qaatay waa ninka 3 milyan ku qaatay waa ninka 2 milyan iyo bar ku qaatay waa ninka holiday loo diro iska joogay turkiya oo markii un ta xasan shiiqi u dirtay diyaaradda oo la yidhi ilo waa inaa soo gashaan xoog ku soo saaray ayagoo dhahaya raaxan ku jirnaaha imaaninino baarlamaanka ha furininaana la yidhi marka soomaaliya haddaanan shaankuulo lagu dhufan ninka la leeyahay mursal wax soomaaliya ka kala soconahaya male baarlamaanka waa inay kow ka bilaabaan mursal iyo inta caadqaadatada oo hawiye oo ku jirto dhan in la wada garaaco laga wada tuuro iyo inta gobollada kale mataleysa waa nimanka iibsaday macaa gobollada kale nin aanan butland ahayn oo dadkooda u danaananhaya hadday arday iskool noqoto hadday caafimaad noqoto haddii gobolkooda wax laga sheego hadday tahay maqaamku wuxuu leeyahay waa dadka u dooda keliya oo soo taagan waa cidda butland waana dad israacsan oo ayakuna isinadooda iyo odayaashooda ka baqa weeyaan oona ka dambeeya balki hadhow fadaruu ka dhex noqonhaya waa kii in hebelaa lagu leeyahay meel kastayna u marsiinahayaan marka qofka uu saas yahay waa taas midda ay ku socoto butland marka maxaa kuu soo haray caada qaadatayaasha hawiye ku matalahaya qabiil kastay hawiye uga dhasheen jaameecan kulli waa corruption miira nimanka baarlamaanka ugu jira hawiye waa ragga sida fudud lacagta lagu laalmisho la siiyo marka nooguma jiro nin feecan mursalna ilbaabka u rogay sida inuu guriga hooyadiisii aabbiis jooga ayuu quful ku dhuftaa markaasoo farmaajo hoos tagaayo labada lugood u riixriixaa haystaa waaye la haysta ileeya lacagtii shacabkaa la siinahayaaye waa inuu lugaha uga qabtaa farmaajo lugaha u tuutuujiyaa oo madaxa u salaaxaa mii fahanteen marka ninkana baabi'iyey waa ninka mursal la leeyahay dowladda waxaan sugaynaa inay dowlad burbur ay kasoo socoto waan ognahay dagaalna inuu dhacayo waan ognahay middeeda kale waxay mii sheegayaan 6 nin baa dhimashada ka maqan ma waxay noqon doonaan ragga lacagta leh oo dhaqaalaha leh oo muqdisho jooga oo bacmushtarka ma waxay noqon doonaan rag xildhibaana ama niman kaleeto madaxa oo waddanka wax ka ah ma waxay noqon doonaan niman ciidamada oo laga baqahayo horta 6da waa la dilahayaa waa qatinkii farmaajo akoonkiisu soo xirmaayo weeyaan 6daas nin baa akoonka farmaajo ka dhiman waana la dilahayaa 6da nin oo akoonka farmaajo ka dhiman marka maxaa la rabaa anigu bacmushtarka soomaaliya jooga waxaan leeyahay muqdisho ku nool inay is-ilaaliyaan ay be careful ay ka ahaadaan hadday yihiin kuwa telecommunicationka hadday yihiin kuwa dhismaha hadday yihiin wax kasta hadday remote taha ugu horeysa waa inaad be careful aad ka ahaataan farmaajo dilka dhammaystirkiisa 6 nin baa ka dhiman 6 nin oo magac leh oo muuqaal leh ayaa ka haray waanad ogaan doontaan xalay maanta isoo oynaayo ma baxay dhiiggii ma ku karay farmaajo carabkii iyo dhanxarigii ma isku dhegeen oo mahadli waayay asagoo oo dhahaya ayuu galay markaasaa qaad loo goglay markaasaa biyo qabow loo keenay markaasaa cabitaan loo keenay oo lasoo hoos dhigay intaasna waa xoolaha shacabka wuxuu ku naaxay oo ku baaray farmaajo uma owna imaanin inuu soomaaliya dowlad ka xukumo farmaajo waa nin corruption kusoo noolaan jiray waa nin drag deali soo ahaan jiray maraykanka oo caan ah oo la yaqaano waa nin jiran oo isbitaal ka soo baxay sidaad ugu sirantanteen ayaan la yaabanahay ninka siyaasiga inaad soo baartaan ayaa la qaataa siyaasiga soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in lasoo baaro sababtu maxay tahay nimanka qurbajoogta oo qurbada ka taga qurbajoogta ka tegay 400 haddaanan dhihin 6 daaway ku nool yihiin daaway qaataan 4 ka fakada 6 kiiba medication ee UK ka isticmaalaan you know that waana la wada yaqaanaa waa caan dadkaasuna ka mid yahay maxamed cabdulaahi farmaaj maxamed cabdulaahi farmaaj isbitaal mental uu ku jiray waxaa loo qaatay inaan anigu ku forjaynahayo ku caynahayo horta cudur laysku macaayo ilaahay inta jiran uu ku jirtana allaha ka soo saaro asagana ma ahan maragteed iyo marqaatiyadeedaana la hayaa nin isaaqahaa taagan lama soo ogaanin waad ogeydeen wuu fashilmay markau 6 bilood waddanka haystay marka sababtu maxay tahay madaxweyne uu noqdo u yimid maxamed cabdulaahi farmaajo oo 6 bilood oo sheekh shariif iska lahaa oo asagu u mahdiyey ya barke shacabka hawiye waa caadqaad shacabka hawiye dad nolosha ka dhacay weeyaan oo aanan aqoonin meesha xifaaladu ay ka socoto iyo meesha lagaa dili karo ayna ka warhaynin weeyaan sababtuna maxay tahay 6 bilood hadduu wax ku soo qaban lahaa
uuna iska lahaan lahayn sheekh shariif lixdaas bilood oo ra-iisul wasaaraha isagoo u soo ahaa ninka lagu leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo saddexdii sano iyo lixda bilood oo hadda lagu jiro ayaa laga arki lahaa hadduu wax tar leeyahay wuxuu yidhi askar baan dhisay wuxuu yidhi iskoollaan siiyey friya dad wuxuu yidhi caafimaad baan samaynay waxuu sameeyo alla leeyahay anigu maarko caafimaadka daawooyinkii inuu ka daldashay waa la socotaan xamar cuduraan jirin waa tow keeneen waa tay raalli ka ahaayeen ninkaani wuxuu u yimid inuu dhaqaale samaysto inuu timaha ka beerto waddanka inuu shirkada ka yeesho inuu iska dhigo sida ragga lacagtooda ayaku u soo dhididay oo soo shaqaystay oo madaxweynenimo tartan u soo galay may fahamteen marka sababtu maxay tahay farmaajo loogu ogolaaday inuu soomaaliya madaxweyne ka noqdo waa hawiya hawiya wax cishada ma leh hawiya wax waxu sheega ma leh baarlamaanka dad adiga aanan kugu matelin ayaa maantii ku jiray oona xildhibaadna ahayn ma ii sheegi kartaa say ku galeen ay farmaajo ugu sabcinahayeen oo kuraasta ugu horreysa lagu fadhiisiiyey habraha wadacandhada weyn oo lugaha waaweyn loo meesha fadhiyey oo caada qaatooyinka ah oo meesha ka sabcinahayey baarlamaan shaqo kuma ay lahayn qaarkooda waa la wada yaqaanaayey sababta loo keenay maxay tahay oo lacagtana loo siiyey inay maxamed cabdullaahi farmaajo ka difaacaan haye lafta gareen muxuu sameeyey maanta waxaad aragteen bor buu isku qoriyey soomaaliya burbur baa lagu celinayaa soomaaliya kan baa la yeelayaa waa nin jiran isaguna waa nin xag ilaahay ka jiran isaguna annaka waxaan ugu soo aadiyey dadka jiran inay waddan maamulaan maxay tahay taasaa u baahan in laisweydiiyo maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa la leeyay maya waa la caynaya waa la dacaayadayna war dacaayada meeshaana ma jirto ilaahay waxaan ka baryaynaa nin allaaleya ninka diinta islaamka sheegta oo xanuunsan ilaahay inuu caafimaad siiyo wax laysku caayo cudur maahan cudurku daawo uu leeyahay waa la daaweeyaa laakiin cudur aan la daaweyn karin baa jira marka maxaa iskugu darsoomay maxamed cabdullaahi farmaajo laba cudur ayaa iskugu darsoomay mid waa cudur uu qabo oo dinatuura ah oo uu ku dhashay oo muqdishona caan uga ahaa maraykankana isbitaal uu ku galay sawriminta nervos waxa la yidhaaho madaxa isdhaafay sawriito noqday isaga dhan marka ninka noocaasa oo haddana qabyaalidiista ah oo qabiil ku jiro hawiye waxa loo naageen bay u naageeyaan waa ka daba tuteen godo markaasuu lacag markaasaa la caayay markaasaa galmudug la tegay markaasuu soo caayay markaasuu ka soo noqday markaasuu xamar yimid soo yidhi hawiyuhu halkaasay u dhinteenuu yidhi hawiye markuu halkaas u dhimanayay soo xoola hawiye maaha wuxuu cunahayo oo caloosha uga soo dhacday waa naqaanaaye masawiradiisa dib u raacee maalintuu imaanayo nintii bisho qaba oo isku soo laaban buu ahaa farmaajo oo halkaas bidaartu marayso maanta calooshii baa weynaatay waa xaqdarro feerihiyaa kala baxay soo xoolo laga qaaday shacabka soomaaliyeed iyo hawiyaha soomaa lacagtu caloosha ku weynaato timaha ku beertay maxay tahay burburka dib loogu noqonahay waa inii sheegay ninkaanu dad kooban ayuu ugu talagalay oo hawiye magacooda u badan inuu dilo lix ninaana ka dhiman lix nin oo magac laana ka dhiman lixdaas nin ama waxay noqon doonaan kuwa baacmushtarka oo lacag kale oo muqdisho degan oo soomaaliya kala wado intaas oo milyan oo soomaaliyeed nimankoodu ay ka shaqeeyaan oo xaasaskoodu ay ka biishaan sida rumuud oo kaleeto waxaa ku jira dahabshiil oo kale yaalla bangiyaal badan baa jira dad badan oo wax isku darsado shirkaha bangiyaa jira oo magacyo lagu furay marka lixda nin oo la dili doona yay ahaan doonaan maa kuwa baacmushtarka mise siyaasiinta laakiin lixdaasu waa tii la khaarijiya maxamed cabdullaahi farmaajo waa ka go-an tahay waa in numbarku isi soo xiraayo isi soo buuxiyaa barkee beentii waa laga soo tegay nimanka hawiyo marka caada qaatooyin oo annaka baarlamaanka noo fadhiya oo waxmatarayaasha ah waxay u qayliyaan waxaan ku hubaa caawa hadduu siiyo saddex kun ama tobantoban kun oo dollar nimanka hawiyo waa dhalaalahayaan sidii barafkii oo dhan anigu hawiye markaan ku leeyahay hawiye ma aanan kala qaadin waa jaamicatul hawiye waxa aan ka hadlahayo may fahamteen marka waana waxaana la qaadan karin oo loo socon karin weeyaan waana waxaana la aqbali karin corruptionku waa jiraa maxaa ka dhacay garaashiin maxaa maanta dhacay garaashiin adinka maxaa isu soo aruuriyey waxay isu soo aruuriyey in ay soo baxeen dagaallo aada u culus oo gobollada ka wada taagan yihiin oona raalli layskaga ahayn oo la diiday marka anigu waxaan rabaa maxamed cabdullaahi farmaajo waddanka soomaaliya tastuur baa jira adduun weynahana waa u yaallaa daad annaka teenno ay qabyo tahay tastuurkaas waxaa ku qoran ninka madaxweynaha markuu ku xadud gudbo waxa ammaanada oo loo dhiibto ama sharciga waddanka yaalla uu ku xadgudbo in layska qabtay ahayd meeqaan ku heyni wada mordan yeh inta la sheegahayo oo soomaalida iyo nimanka madaxdaa iyo siyaasiintuba iska dhegatirahayaan
maxamed cabdullaahi farmaajo far iyo suula la iskaga qaadi karay, la iskagama qaadin. Waxaan sugnay inuu awlaaddeenna xasuuqo, waxaan sugnay inuu nimankii intuu dilo hooyooyinkii soomaaliyeed ama hawiyaha u badnaa uu ka wada dhigay naaga wada asaysida habar dhaaxa labadeedii wiiloo madigaaha waa dilay oo waa indhabeeshay oo indhihiiba naxdinta ka siisay. Gabdhaha umusha oo markaas umul dhalay ayaa la dilay, naag uur laa la dilay, wax lagula kala haray male. Maxay ka qabteen xildhibaanada hawiye markii ay tegi jireen baarlamaanku oo furnaa? Maxay ka qabteen? Waxay ahayd kow, ninku waa xildhibaan, ninka mursan uu leeyahay, yaa ka dhigtay inuu ka noqdo wasiir golaha baarlamaanka? Maxamed cabdullaahi farmaajo ka dhigtay inuu danihiisa ku fushado? Xildhibaannimo uu ku soo galay baarlamaanka soomaaliyeed ninka lagu leeyahay mursal, maxay ahayd xildhibaannimadiisii? Maantay awood waxay leeyihiin xildhibaanadu inay cod qaadaan, ay mursal ka tuuraan kursiga. Ma jawaayirkii wax yaqaanay oo brofesorka ahaaba la tuuriya mursal muxuu yahay? Waa ninkan ugu baabi'iyey oo lacagta qaata oo guryaha ka dhistay Turkiya, ama maskaxdaadu diideysa lacag 10 kun gaaraysa guryo 10 milyan jooga oo ka qaaday lacagtii shacabka. Isaga waxa la leeyahay iga celi mooshinka. Soolee ma jirto mooshin la noqda, hay labada kaloo garab taagan, waxba ma dhaamaan isaga. Mid qaylo la jiraa oo garabka qayra waay. Marka ma baarlamaankii shicibku iska lahaayaa waxay noqdeen niman tuugaa oo calooshood u shaqaystayaala oo danay leeyihiin inay ka fushadaan shacabka lacagtooda ugu talagalay ayaa la qaban waayay. Ma taasaa rataadna iga dhaadhicisaan oo adinkuna aad ka yeesheen? Ilaa nimankaanu niman u yimid inay Soomaaliya wax taraan maaha, waa niman u yimid inay ka lacagaystaan shacabka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa inay wax ka qabsadaan ayay u yimaadeen. Uma aynan imaanin inay Soomaaliya hormarto, inay adduunyada la tartanto, inay wax samayso, uma aynan imaanin. Waxaa loo yimid in waddanka baarlamaanistaha dadka ku jira baarlamaanka inay lacag ka aruursadaan ay u yimaadeen. Marka anigu waxaan rabaa hanacladin baa la yidhi, waa iska dhaafay nacladin. Laakiin waxaan idin leeyahay, nimanka magaca hawiye ila sheegta oo baarlamaanka ka buuxa oo qashinqubka ah, qashinqubka dhex yaalla banaadir, waxba ma dhaantaan. Waryaada mursal xildhibaannimo ku soo galay baarlamaanka Soomaaliya yaa dhigtay oo kursiga siistay oo ka jiiday Jawaahir Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Xildhibaannimadii uu ku soo galay ayaad ku haraatiyan kartaan, ugana saari kartaan baarlamaanka. Baarlamaanka maahan guri oo mursal leeyahay maahan, musqul uu tagahayo oo shaawirkeeda hoos galahayana maahan. Waa baarlamaan laga wado, laga hogaamiyo shacabka. Ninku hadduuna shacabka wax u taraynin oo shacabkii Soomaaliyeed gadanhayo oo dhaqaalihii Soomaaliyeed oo guryo dabadda uga dhisanhayo Turkiya, Kenya, Itoobiya, xagguu ka keenay geedka xulo diiflaha 5 sano jiranaayo geedka xirxiranaaye oo qur-aan la saarahaye? Marka aniga ha iga dhaadhicinina, ha iga dhaadhici socota. Waxaa raalli ka ah siyaasiinta hawiye, waxaa raalli ka ah siyaasiinta gobol, maxaa la yiraa federaalka, waxaa raalli ka ah xildhibaanada qashinqubka ah. Qashin wax ma dhaaftaan iyo boosaneere bullaaxday waa ka darantiinaan leeyahay. Isbisha kuwa hawiyaana ugu xun, kuwa hawiyaana ugu daran. Caada qaato inuu kursi fadhiisto naag qurbaha u joogta oo ka dhaadhiciyo xildhibaanaan ahay, waxaa la yidhi xabiibi ma kuu soo diraa $1,000, xabiibi ma kuu soo diraa $2,000 oo xaaraan uu wuxuu siinahayaa ilmihiisii oo qurbaha joogay? Waa kaasaa xildhibaanka wiyo lagu sheegayo? Waa kuwaas dadkaasaana inaanno xildhibaanna ma qabneen? Niman bullaacad aan noo fadhiya baarlamaanka dhexdooda, waa nimanka qodob intay isku tagaan ku qabta ee mursal kursiga uga tuura. Ma waayeen? Maya ma weyn. Nimanka kuraasta fadhiya baarlamaanistaha oo saddexda nina kulliba shankuule in lagu dhufta waaye, nacalla qabayaal waaye, waa in dabada laga haraatiyaa, waa kulli lafta gareen oo kaleeta waaye kulligood. May fahan ninkaad arkaysid markii shalay lasoo qabanahayay Mukhtaar Roobow dadkii shirqoolow ka mid ahaa, ninkaa lagu leeyahay mursal waa ninka yiri baabuur ha la siiyo farmaajo afka u geliyay, waa nimankii ka dhaadhiciyay in baasaboor kolba diblomaatika loo sameeyo Mukhtaar Roobow. Marka waxaan leeyahay, ma ninka xunkaa oo la leeyahay mursal ayaa baarlamaankeena shacabka annagu aan leenahay oo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa nin sin golaha oo xildhibaana uu noo dhex fadhiyaa annaka, una baabi'inahayaa oo daaqadaha noo xiranahayaa oo lacagtii shacabka xadahayaa oo guryo ka dhisanahayaa oo leeyahay maya mooshin male Xasa Calqeyre, mooshin male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Intee laga dheelaa? Intee laga dheelaa waryaada? Maanta wixii ka dhacay markii meesha lagu kala kacaa ka badan, habraha iyo qaxootiga ka soo aruursadeena kaaga daran. Wallaahi billaahi tallaahi, haddaana naagaha Soomaaliyeed aan magac iyo sharaf u haynin, maanta halkaanan ka caayi lahaa. Habraha xunoo
shiishada dhuuqayo jaadka cunahaya ya oo caguu barareen sayfutada dhulka ugu hayeen ay biyihii isku xaabinahayaan iyo qaad dhacay iyo shiishada isku daldaleen markaasay baarlamaanka intay soo fadhiisteen sabcinahayaan lacagay ku qaateen lacag farmaajaa keene 7 bira lasoo tababaraayo baarlamaanku waa inuu noqdaa nadiif baarlamaanka soomaaliyeed waa in la nadiifiyaa mala soconaysa ilaah uma burbur labaad wadanka ku noqda I don't care laakiin farmaajaa iyo wax la mida may xukumahayaan mursal oo kale imaanahaya lafta gareen oo kale imaanahayo dadkiisii lacag dhaafsaday maxagee u socodnaa annagu war aaw dowladnimadii war aaw dimuqraatsiyadii meeye waxaan ku heshiinaa annagu meeye waxaan ku heshiinay waxbaan ku heshiinay dastuur ah aaw dastuurka aan ku heshiinay maxay yihiin foonyada boosaneerada oo baarlamaanka noo dhex fadhiya annaga oo caadaqatooyinka oo gobollada ka soo jeedo baarlamaanka dhexdiisa shacabka ku dhex jira muxuu yahay mursal waryaada mursal ba'na maahan ta'na maahan farmaajo uu shaqeeyaa haddayna ahaan lahayn xasan shiikh wuxuu ku raaxaysanayo uu ku baabi'inayo naaga hoosta uga jiray oo naqaano guriga uu ka joogay turkiya ugu deganaa geedka xunoo macsilooga adoo naaqabana dadka noocaasa annaka baarlamaan soomaaliyeed uma rabno nimanka balwadda leh oo naagaha la tunta iyo nimanka caada qaadatada oo macsilooga baarlamaanka soomaaliya kama rabna annagu no way no more no more marka waxaan la hadlahayaa qashin qubka hawiye oo baarlamaanka ku jiraan la hadlayaa mursal sida ugu dhaqsiyaha badan waa in haraati looga tuuraa mursal soomaaliya oo dhan buu gatay federaalismaha waddanka u gatay shacabka soomaaliyeed buu gatay lacag odayga xunay ka dhammaato qaaxada qaba qufacahaya oo la leeyahay cabdi maxaa la yidhaahaa cabdi oo asaguna golaha sare ku jira lacag buu qaata asaguna lacag wuxuu yidhi intaan noolaanahay lama ogee aniga aan meeshayda iska saarnaadee maa lay dhaafa ku yeeno maa lay dhaaf yaa ku dhaafaaye filyadikaanaa tahay yaa ku dhaafaaya adiga yaa ku dhaafaaya adiga ya dadka aan ka urnay waa mursal iyo odayga la leeyahay cabdixaashim aa ladhahaa cabdixaashi iyo mursal aan ka urnay iyo labada mursal geesaha ka fadhida oo caada qaadatooyinka oo ayakuna lufluftaa oo u naageeya qayro iyo farmaajo u kala naageeya yaa oo lugaha usoo dhaqa oo lugaha usoo tirtira intay israashada qaataan dadkaas baa annaka baarlamaankeenna fadhiya soomaali haddaan nahay haddaan rabno soomaalinimadu inay naga wada go-an tahay ay muqadasta oo wax layska baryaayo ayna ahayn soomaalinimadu oo aan rabno inaan wada noolaano oo waddan dimuqraatiya oo free oo hore u kacay aan noqonno mursal iyo lafta gareen oo ka yimid koonfur galbeed iyo odayga cabdixaashin laleeyo kor saaran oo golaha sare ku jira iyo dadka ay noloshu ka dhacday oo lacagta qaata waa inaan ka mufgaraynaa baarlamaanka waa in la keenaa rag wada cilmi leh oo wax bartay oo waxna qoro waxna akhriya yaqaanana sababta mooshinka loo keenay mooshinada layskama keeno farmaaja mooy ay ahd in la tuuro mar hore sababta looga baqay waa qabiil war qabiil ma jiro meeshaan farmaajana ma anfaco annaga farmaaja wuxuu yimid inuu wax naga tabcado inuu shirkada naga samaysto inuu kuwii malayga uu xaday wuxuu xaday doomihii malayga oo nal kugu deeqo qaato xaday oo goboladu iska lahaayeen meel ma ku sheegtaa baabuurtii xabaduhu ay kareen xaggay ka baxeen habraha xuxun oo jaadka iyo shiishada ka dharga oo baarlamaanka dhex fadhiyo bacweynayaasha oo laga keenay meel laga keenay ma naqaano xerooyinka qaxootiga laga keenay oo madhargayaasha ah madhargayaasha calooshu hayni socotee habraha noocaasa waxaa la siiyey baabuurtii loogu soo deeqay siyaasiyiinta soomaaliyeed inay xabadda iskaga ilaaliyaan habro aa la siiyey inay asaga u sacabatumaan habrahana farmaajaa ka sii leyta habarta qaxootiyaaba laga keenaba waa habraan waxba haysan oo la yidhi dhulna waa ku siinahayaa baabuurna waa ku siiyey $50,000 oo dollarna waa kuu qoray annagu saasaa noqonaa dan soomaalina marka ninkaasaan waxaan ka sugaynaa inuu waddanka burbur ku bilaabo maxay qabtaan siyaasiyiinta soomaaliyeed waxa looga baqaya maxay tahay waxa qoorta looga qaban waaya maxamed cabdullahi farmaajo maxay tahay farmaajo talama hayo weligiina ma talin farmaajo waxa talada siisa naagtiisa sayna macalin baa siisa talada waxa siiya nimanka ay ka dhammaato dhigii cabkaah oo tuugada oo ku jira villa soomaaliya oo asaga ilmaadeerka la ah iyo geedka xun oo qurunka oo garka jaqaftanle sida orgidiyo kaleeto oo la leeyahay morgan dadkaasaa u taliyay waxay iskaga dhigaan militarigaanaysanaa saanan samaynaynaa waa jajabinaynaa waa baabi'inaynaa hadda burbur baa laga baqahayaa you are welcome walaal you are welcome bal farmaajo waxaan ku tusaaya anigu maydkiisa muqdisho inuuna ka dhex bixina you are welcome farmaajo ninkaaga daba xun adiga
ma ay jirto islaanta islaameed oo ku dhasho masaakiinta oo waayeelka ya ka dhoofi meesha ka dir wallaahada ka baxaynin adoo nool adiguna villa soomaaliya meel allaale meesha aadan waa kaaga daba imaanayna etoobiya dabada haddaa gashatana etoobiya kaaga daba imaanayna yaa dadka naga dhex yaqaana annaga gelinka shanaada joogay soomaalidu way isdhex socdaan iyo etoobiyaan bi ya war dhibaatadan haysata waxay tahay maantay caaway waxaa la yidhi markuu villa soomaaliya tegay lacag waxaa la galay firdhis saacada ka hore ahayd 2 hours ago lacaga sas loo kala firdhiyey in la jijabiyo dagaal la bilaabo la garaaco dadka magaalada la dhex galo bac kasii loo diro kuwii dhar cataa loo diro marka anigu waxaan leeyahay nina kaaga madaba xumo waxaana ogeysiis ku dhiibahayaa dadka soomaaliyeed oo degan banaadir be careful inaad ahaataan isna ilaalisaan intaad tabaabishaysataan oo mudaharaad qaadaan villa soomaaliya intaad dhex istaagtaan adinkoona fartiina saarin maxamed cabdulaahi farmaajo nimanka meesha jooga cabdi xoosh gulwade inta ay ka kooban yihiin oo dhan oo meesha jooga morgan ina maxamed siyaad bare masrax saas hilbihiisa u kala jarjara say hilbiha owlaadiina u kala googooyeen ay dariiqyadii xamarxa ugu xireen maxaa la yidhaha dhagax waa inaad dhagaxdan iska qaadaan bamba gacmeed lagu tuuray dhagaxda ku kala haadayaan soo moogi dhagax ma celiyo haddii dagaal yimaado dhagax ma celiyo waxaa lagu leeyahay baabuurkaad xabadu ma karto bamba gacmeed markaad hoosta wif aad kaga siiso samadaas u tagaa afka dhulka la galaaya waxba kuuma hadlo yaa been lagaa dhaadhicin laga yaabaa xabadu inayna karin laakiin waa naqaadnaa sida loo baabi'iyo baabuurta xabaduhu ayna karin waana rutaanin nii sheegahaya waxaa la yidhi ninboo naftaa nebi ummadda haddii aadan hadda iska qabanin tuugada meesha ka buuxda ya geedku dharbaaxadu intayna kugu dhicin ayaa lagu dhuftaa maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu u yimid inuu baabi'iyo hawiye oo taariikhda ka tirtiro qadar kula heshiiyey oo yidhi waa inaan cayayaankan xoolaha oo xayawaanka ah si aan u cunno xoolahooda waa inaan ayaka kala yaraynaa si ay nooga baqaan waa run taleefano badan baa soo dhacaya asalaamu calaykum life aan ku jiraa kuley ba waa la socotaa ku soco waa lagu maqlayaaadigii ummadda soomaaliyeed dadka kugu jirana waxaan ku codsanayaa oo waxaan leeyay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waxaan ku salaam salaanta islaamka waxaan ku codsanayaa barnaamijka inaad sheer garaysaan gacmaha idinma xanuunayan qeer allah idin siiya barnaamijka sheerta isaga dhifta barnaamij walbo xasaasi waa la sheer gareeyaa sheer garee allah idin barakeeya taas waaye may waa la sheergareynayaan dad badan oo shaqeeyo maqaatiryahaye may way sheergareynayaan way sheergareynayaan dad fiicanna way ku jiraan xoogaa xoogaas cusbaday liinta ka badatana way ku jiraan waa la socdaa ka gudub marka horta dowladda soomaaliya in dhibaanada maanta wax ka khaylisiiyey anu wax kale mabuu arkaba sax lacagtii ay raboodeen ooy rabeen la u qaylinayaan ilaa hadda caawa waa la siiyey ha bas maag baa farin ba loo yeedhinayaa maagaa loo khaylinaa maagaa la suwaalwaalaa kista yaroo la rabo waa kista yaroo jeebka ku jirto saddexdooda sano way soo dhammaysteen hal xaba jiiq kama dhihin hadda waxaan arkaya kuwa leh oo xildhibaano isku sheegaya leh sideed wiilaa la diray markii la diray wax badanaa kasoo wareegatay maxaad u hadlaweysa adigo yaa ku arkay yaa ku arkay intaasoo qofood baa la laayay oo shabeella hoosabaa dad lagu laayay madaxweynuhu kamausan hadlin ku aawo maalintu madaxweynuhu sidaas sameynaya ku aawo nin qaran buu dhibay oo u dhibay etoobiya ku aaway intaasoo sanaa kasoo wareegatay markuu madaxweynuhu qalbi dhagax dhibe ku aaway maxaad maalintaas wax u hadla wey marka waxaa maanta loo soo qaylinaayo maanta ay war usoo fogfogayaane waxa waay halagaa sheego waay halagaa sheego mataqaana halagaa sheego waay ismaqashis waay kista yareed ee la sii jiray ee qandaraaska heedaa laga goostay kista yar ee laga goostay hoteelku lacag buu rabaa ay jiiftaan jaakadee wada heystaan way wada tuntaan liiday ka buuxaan lacagahaasay rabaan bas yay kugu sheega wax kale u baahan yihiin male ha ahaato cid gooni uma gafayno cid gooniyo ma caynayno sababtoo waxna waa mucaarad waxna waa aflagaado labadan waa kala naqaana anaga ma nihin dadka qaara social media inta soo fadhiista afkayga qoyan u hadlaya ma nihin anaga ma caynayno madaxda ma caynayno madaxdu way naga gardarantaa ha naga garbaxdo cadaalad dahre nagu sameyso gobolka banaadir nagu xasuuqday magaalada soomaa gobolka waddankan soomaaliya la yidhaahdo waxa ka jira waa cadaalad darro ha ahaato mid kaleetana waa rabaa inaan raacsado marka ciddaada wax laga sheegayo markaad qaylinayso
markaan annaga laafiyada ku jirnay xasan sheekh maxamuud rifaynay, adiga اه waad rabta soo ma بالله بالله الله وصو maanta adkayso, maanta adkayso, waan arkay madaxweyne ka dulqaad badan ma jirin. afar ما iyo labaatan جرو saac intaan fariisanan saas u jafi jirnay. madaxweynuhu wuxuu qabtana waa lagu ammaanaa, ها wuxuusan qabanin waa lagu dacaayaday karaa, صح waa lagu dhaliili karaa, daliishu way jirtaa. صح laakiin dowladda soomaaliya hab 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 cunug yaro socod barada اهي waa sidee ayba nala soo gashaba gab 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 asagiiona waxba qabana wuxuu ku leeyahay waxbaan qabtay taasi adduunyada ugu daranay moogtaa yani hadda dowladdu faanay ku dhisan tahay kursigaba waxay ku fadhidaa waxa la yiraahdo faan iyo qolo yaro lix xabaho xoogaa la fiiri social media ee caan ka tahayo ee qandaraasi ku qaato habeenba mawduuc loo soo dhiibo oo la yiraahdo baxa isoo xayeysiya waa la socona dadka dadka anigu waxaan indhahayga ku daawaday dad dhan oo magaalada muqdisho dad laga yaqaana ee haddana leef fadhiya ee na xaqiraaya been naga sheegaya wax aan noo qaadmina noo qaadaya marka waa duruufta jirta maa looga faa'iidaystay ma aqligoodiya sida siiyey ma waxaan way isbedelayaan war xaaladdan waa isbedelaysaa beentaad ku jiiftin kakaca oo hurdadan cawoodan haysa kakaca dhibaanadan jaakadaha waaweyn lahow xaqa ilaahay allah ayda tuso ummaddan soomaaliyeed ee masaakiinta ee afar iyo labaatan saacad xaqooda cunaysaan horta ilaahay ayda tuso anu maantadan waa sheegay maantana waa ku dhaho oo nimanka hotelada jiifa xaq ma wadaan waa beentood mawduucooda u doodayan maan mawduuc shacab weligood uma doodin maya ma u doodin xaq darra waay xaq darra waay laakiin waxaa ila yaabiyey mursal ninka la leeyahay oo xildhibaanimo kusoo galay baarlamaanka soomaaliya oo waxaad aragtay saddexdii sano soo dhammaatay sameeyey oo stiil ku sii dha indha adag inuu riixo mooshinada laga keenayo farmaajo horta mid baan kugu sheegayaa hay mursal qabiil oo ka dhashay sax farmaajina qabiil oo ka dhashay sax xascal kheyrena qabiil oo ka dhashay waa dad leesu keenay hahey nin walba kursiga 4x5 oo ku fadhiya sax cidka qaadi karto maanta dhaliili karta oo hadday oo beeshu asagu kasoo jeedo hadday kayrisa dhahdo ninkan allayle hadday tiraahdo ama dadkan muqdisho ku dhaqan oo ay xoogaa laga dareemo aaba laga yaabo in xoogaa wax laga keeno laakiin si kaleeto mursal waar loogama keeni karo laga yaabo inuu kula sii joogo ogowd laakiin mursal wuxuu kusoo galay baarlamaanka xildhibaannimuu kusoo galay sida kuwa hawiyo xildhibaanka ka ah baarlamaanka jawaahir waxaa tuuray maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa markaa bosishinkiisa ku fadhiisiyey ninkaan ugu leeyahay magaca nabad iyo nolol wuxuu isugu toosay maalintay asiga keensadeen sax waxaan isugu toostay u fiirso ra-iisul wasaaraha madaxweynaha guddoomiyaha gobolka kulligood guddoomiyaha baarlamaanka kulligood waa xayiraac waa iso idaba joog haye jukub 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 waay hal nina uga kalsoonaay dowladda soomaaliya asigana bana isku dhubjiye waxaa uga kalsoonaa ninka taliyaha ciidanka militariga sax oo laa alla ilaha waa canug yaroo shaqaynaya ishaydan igu godmeeday asigana wuxuu dhooqo isku fildhiyay markuu yiri ciidamada saas la yaal anigu waxba kama ogin maalintaasaan asigana cunug farmaajo ku tiriyey ahay afayeenka farmaajo waay hadda afayeenka farmaajo ahe marka waaba la ogyahaba ma rabtaa inaan sii waarto ha madaxweynaha warkiisa maqal waay marka adinka waaritaankooda miyay ka shaqaynayaan mase shacab horta adduunyada waxaa la yihi waari maya sida waraa kaa haro xilku waa meerto waxaana qofka way soo maraan laakiin dadaad ka dhalatay deegaanaad u dhalatay maalin kasta musuq maasuq lagugu sameeya dhalinyaradoodii halhal loo dilaa dhabarkaa laga toogta gawaaridaa laydinku qarxiyaa magaaladiiya sidaas warlaahi magaalada muqdisho waxa ka socda magaalo adduunka ay ka socota xitaa ma jirto war goboladaa fiican goboladaa fiican wallaahi goboladaa fiican goboladaa fiican goboladaa fiican goboladu hadda waa damaysanahayaan magaalada qurumtay waa banaadihadda school bluesiya lagu qaban waayey maanta kalfadhigaas xildhibaanada lagu qaban waayey ayadoo ilkood buluusiya looga cabsaday in hoobayaal lagu duqeeyo ayuu madaxweynaha wuxuu naga dhaadhicinaa doorasho qofka cod baa loo dareerayaa wa xageen joognaa annaga xageen joognaa waa nin waaageen joognaa annaga maya ninkaanu inuu doorasho qabto kuma talagelina baayo ma ku talma talagelin taasaa ku cadaynaysa marka iskool buluusiya oo ka dhici weysay xildhibaanada isugu imaanaya ay ka dhici waayeen ayuu ku leeyahay waxaa loo dareeraa doorashaa loo dareeraa marka waxaa waaye marka wuxuu sameynaa waa kaadi badana waa loo gogolo badiyaa waay war unha ku dhahaano wax kaaga soo baxaana waay una fiirso u fiirso kuwa yare caawa fiririqda fiririqa fururuqa fiririqa social media ku haya beriway aamusaaya xaqiiq waay
بان بري وي امس وين افكودي جيفكودي بوحه هوتيل كي وين ديبن هي وا اسكو سارن تاي وحي ادنا دنك ادنا اسكو سار ها هي ها waxa bay ugu daran baabraha qaxootiga laga keenay oo lacag intay iska cunteen baabuur aan xabadu kari la siiyo lacag 25,000 loo qoray. بلد حاو هذا دبعنا وحن أتانا بلد حاو لقى كينا ما أنت مقالة مقدسة الشدالة يو حيا الله بحنا كيف سنجري ما أنت دبعنا هنوفا يو دبعنا هنوفا بلد حاو نقصيت في كل هاي الدقة إن هاد واد كري وقع غير صح لا كداري بالفيريا دولة الصومالية ما سوق مقدسة الشدالة وكم هاد علينا يا thank you ولا شيء معاني thank you very much. إن شاء الله مك عارف ما لو رجعنا إن شاء الله أديك أنت داونا إن شاء الله بإذن الله. باي معنت thank you. إن شاء الله. إيه أوكي عبدي. إن مركب واحد ترى إن ساس وكلته واحد اللي شجع هيورون نمن كانوا هذا لعكتي أيين القاضنين لعكتي أي أباهنا أيين أيام لسين ما نمكو وما هاد الهيان المارك تي أي شعب كصوماليات وحقه بنا هيان أي يك النفتو ذي وهاد الهيان وأنا لقيت في عيني هاي منك النفتي سو هاد الهيان رجعنا سد حسن العكس وعنا هيان رجعنا هويه وبرلمان ككو ذي بوحه وذا حل دبان نظه ولا صو ذا الدور تي نن كهاد الهيان مشيرو سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأكسود وين هيا إن حين بعند ما تروح إلا قريبنا هيا إن بكي لعكتي وباه نايا لقى قوستي ما يا ما لقى قوسان ما لقى قوسان حين بعند هذا دول مدي بهاي كوي كمدار هذا فرماشو هاي قريب تصف كورو الدفاع سنة واحد هاي إن كوي اللي يرى فضلا كشوا أما إي في سي أما ما قرأت إلا لوش قاطي عشا سلامي دا داب لگا کهنا کو شرکت مگ عسومال لان کوچوگا و قوی قلبت کوچوگا و حسی عه هی مرکا تدبیر نمیم بل بابوله این امارت کشور فکر لکن صرف عم ایی لان حال کن هم بلی ایان لیح لبان ندیمان صح حد عوان کلا الله شرر انکلا قول لاین با صعدا محیطه دجال کس صعدا و وضو نکلیلی ای لفتگرین. لفتگرین برای کمینت لفتگرین و حرفا فرمایید لسعودان وانه اهل وانه قرابو دیگه لی میرفله و الگوری رسانی های. هی. دومیا پارلمان کوران وگه سعودان نه و گری کنتوی اما گری کامبسلوی گانو مارکن نکانو سبایی سیبول استمی. هی. رق بدن با لودری و مارت بیل سومالی باید با اودرتای. ای. اول ریز نیکا لفته گرین لفتر کیس و نیکا قشاد یا دیابت رو حکوا با. ای. مارکا وحیون ربع وحی لوگیر گیره دعیه گو طلبه دیو کوباد و لقاده او فدرال کسی دلوقی بیو قلادا طلبه دا طلبه دا حمرن لعبریو طلبه دا صدحاد و انمیش وحیو لگوچوگو. طلابه افراد و عدد که این لدیلومارت لابیسو و حالا عید ده که بدم بود. حالا کی وحی رو حالا بقایا بربر اینو کنده عودن که دجال الله که بقایا ای بربر. آه برکه لفته گرند وحی لیه های شهر لیه های اما اولیه مگرته کنکت اولیه فرماشو. اسکه هد دیده این ما اولگو بلدیادو لسکوی ما لفته گرند بعد دیده ویری حتی مناسب ماهان سوت عوی أسير قدومي إسكندرية هو يدا فدرالكا وهاي هاي تسي شيء جنتين بونشلان هو يدا فدرالكا وبونشلان والله يا فرا مرخصة ده لفتة قرينة كفر قلبت بعد الشيء جنس لفتة قرينة بعد الشيء جنا يا حكوا شيء جنا أو هاي لفتة قرينة ودن كيسي وحنا كمان كيسي وحنا كمان قرينة صدق صدق طبعا ينور صدق طبعا ينور عوينا إلى السعيد إن توبيان ولا بقول كمان بعد جنب تحته يد بين أبو قتال ما جرت بين أبو قتال مركا أنا وحرر بموضوع أنا أقدر صدعة والضغط هذا وحي ما أنت دعي وحي أرتم أنت دعي هم بليو. أي. لكن ولي مجد وحي كتيرة ولا جمع مينين. آه. وسومارد أشجعي إن سياسيين تيلس كوي ما دوم على جبل ديارو. أي. هو يقبضان شر كم مرح بنان أو كم جشخ أو سنقوله إنفرماتشو. صح. ده معي لأن كان دستور. وبال مريض دستور كوبات شبيه وحياله بريور اتجاه كما واحد لي وحياله ما أرتى لومي ما قرتى مع يالكم مركع يارا يعني كدم
wixii ciyaal soo mara ka dhibay, kadibtaasuu ninkaanu ku jiraa ma fahanto. Caawe habeenkii baa loo riyooday, habeenkii baa sixiroolayaal la keenay, habeenkii madaxtooyada lagama seexday. Ninkaanu wuxuu ku jiraa, ninkaan riwaayad buu ku jiraa, isma uu lahayn ninkii inta dhigtay shabaqa u dhigtay inuu ugu dhaco, biciid u dhigtay uu ugu dhacay, sagaarku ugu dhacay oo kaluu ninkaanu noqdo. Hay. Marka ninkaanu Soomaaliya uprowaynaya bal in wax ka noqon karay dooran karaan. Hay. Dadka Soomaalidana waa dad waalan, waa dad ma garatay mental qaba. Sababt waxa yeele nin isaga handicap ah oo siyaasada qoonin una qoon lahayn ayay keensadeen. Marka waxa weeye completely inay kala laabtaan wixii loo dhiibay oo yidhaahdaan saaxiibna dah oo doorashadooda iyo wuxuu nidaamkooda isku dubaritaan. Weliba halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka Puntland, waa dad firfircoon, inaan laga daalinin Soomaalinimadii isku keenkii oo farmaajo aan loo diidinin dartiis. Sababtu waxaa yeele ninkan dagaal buu rabaa, isaga iyo reer Muqdishona farahaas la gafi maayaan haddii aan bahashaan meeshii aan laga soo jiiday buu rabaa inay ku noqoto. Danuhu kaleeyaana waxa weeye waddanku hadduu fawdo galo wuxuu rabaa inuu Jubbaland ku qabsado, axmed madoobe inuu ku qabsado rabaa. Go-aan kale uu leeyahay ma jirto. Har iyo habeen waxaa ag fadhiya ninka lii jiray barahiiraale oo kuugu daraya warbixinta, waxaa fadhiya xoosh, waxaa fadhiya ma garatay ninka la yiraahdo sanatarkooda la yiraahdo ina cilmi goonjeex masalxa baa fadhiya, ina gaara eri baa fadhiya oo la yiraahdo ma garatay xildhibaano ah, waxaa fadhiya kuwo kale oo kismaayo laga soo doorto gedo. War waxaan kuleeyahay looma kala kaco annagu dan Soomaali kama lihin bay yiraahdeen kismaayaad inaan qabsanno, kismaayo inaan qabsanno. Waayo waxay soo heleen buug Maxamed Siyaad Barre uu qoray uu leeyahay dhulkaas oo ma garatay forestiga ah ama jasiiradaha ku yaala Kismaayo, Raskamboni, buur Madawa, buur Gaabo, in ay very strategic yihiin oo ay yihiin dhul banana foresta oo xoolaha iyo batroolka iyo wax walba ku fiican inay yihiin, ayna degi doonaan mustaqbalka dadkiisa inuu u reebay oo ugu talagalay. Oo say u degayaan maayakaa iskale ila dadbaa iskale. Buugii baa la keenay, buugii baa waxaa Cumaan laga soo qaaday. Cumaan faamilka ee Siyaad Barre dictatorkii 350 qoys ayaa degan Cumaan ay si sameyn geliyo. Ay nabadgelyo way jirtaa ha mareexaana waa la socdaa. Waaba faamilka reer diiniba ma garatay ma garatay reer kooshin. Marka ninkan waa nin jiran, ninkii Barrahiiraala madaxtooyada fadhiya oo leh meeshii goormaad noo qaban, meeshii goormaad noo qaban, hubkii dhamaalkaasaa lagu shubay. Marka waxa laga sugayaa ma jirto, maamul goboleedu ha tashareen, Soomaali weyne ha tashato. Waxa intaa jira ninkan maadaama nin kharriban uu yahay, labada nin u hoggaanka baarlamaanka ah labadooduba nina qabiilnimo iyo qurun iyo ma garata aqoon riba ka buuxda. Xataa Soomaaliga si fiican uma yaqaana ninka la yiraahdo marka shan sano waalna. Shan sano waalna ugeedku xirnaayaan la yiri. Odaygan Cabdi Xaashina, waxaan kuu sheegay saacaddan xabar baan kaaladay, Cabdi Xaashina waa oday duq ah oo guulwado ahaan jiray oo fashist ah oo xun wey, aad buu xun yahay. Kalmad markuu kuu sheegay waxa laba ujeelo wey ma garan. Xanaaqa waa farmaajo labaadaa la yiri. Marka madaxweynihii lagu daray ma garata khayr oo ma garata khayr lagu daray khayr khaasu khayr ma qabe, lagu daray odagaan ee guulwadaha aan jiray hadduu tiyaatarkii maqla iyo guulwadayaashii heesihii kacaankii ee onkod iyo danan iyo ma garata waa beri iyo wajiyo xunta hadduu maqla Cabdi Xaash waa ooynaya waa dhalaalaya, waxaasu qarar u yaqaanaa qarar balaaya ku qaad waa wadan gumaystaan ku jirnay maqararaa waxaas la dhihi kara. Ha kooxii wajiyo xuntii danan heesihii heesaha kacaanka Soomaali baa isku duubnay, Soomaali baa israbtay. Laakiin markii nin walbaaba waxa igu soo dhacay ninkan hadda ee godka lagu xiray, waxaan godkii hangashta ugu tegay saddex jenraal oo ku xiran Matukade iyo Axmedey Qasaaro iyo Baashi nin la yiraa oo ku xiran godka Bardoole ku yaal ma garata u dhow iskool buliisiya Soomaali Fruud u dhow
haye wallaahi oo billaahi oo tolle waa dhaartee ha meeshaasaa la igu xiray. Waxaan ugu tegay qol yar iyo musqulkaas axmed iyo khasaaro naagtiis waxay u keentay cunno markaasay banaanka ku celiyeen u diideen nin kaba kastaaba musqusha qolka ugu dhex taal. Markaan wiilkaan arkay baan soo xustay uu soo dhacday. sax Marka ninkan farmaajo waa daalim, waa dictator socod barad ah, صح waa in hadda shaqo laga qabtaa. صح intaa waxaa la weeye dadka ku hareereysan iyo ma garatay family group iyo family government iyo ma garatay waxa loo yaqaanana way kharibeen oo way waaleen. baarlamaanka maanta hambalyo intii kacday iyo inta joogtaba kuwii loo galay bullet proofka iyo kuwii lacagaha loo sheegay iyo kuwa aan kuraas helaynin oo rabxabar qasab loogu dhigo oo guulwadayaasha safka hore lasoo fadhiisiyey ayaa wixii maanta isaga u mashxaraday iyo dad aan baarlamaankaba ahayn iyo wiilasha habdhowrayaasha oo guddoomiyaha baarlamaanka 120 qof qabiilkiisa uu ku qorta uu ku shaqaalaysiistay oo loo qoybiyo simka kar ma gartay speedkii soo dheereeyo oo internet-a ay shirkaduhu ay dhiibeen. Shirkadaha waxaan uga digaynaa ka ceshada siibankeenna meesha shaqo soomaaliyeed kama socotee. Waa tuugo, waa mafio, waa corruption, waa shaydaan iyo qurun waa ku hambalyeenaya halka ka sii wad. Thank you. Aad aad umahadsan tahay. Aad aad yaadan kugu mahad celinaya. Aad yaadan kugu mahad celinaya. Waa maqlaysaan waxa waaye corruption ma dhammaanayo meel farmaajo jooga corruption. Qaxootigan ciddan maaragtay mareexaanoo waagiina qaxay oo meeshaas aaday waa qaadna laakiin dhul aana lahaynaa la qabsanayaa oo buuggii maxamed siyaad barre uu qorayaa la soo qaaday oo hadda la keenay oo dhulalka istraatiijiyada iyo meelaha batroolku ku jiraan iyo wixii oo dhan in la dejiye la rabaa waa dagaal caadiya. Marka anigu waxaan leeyahay soomaali ha kacdo, annaku dhimasho iyo nolol labadaba waa naqaanaa. Ciddaan ha la iska xaaqo. Maamadii maaragtay federaalkana waa Puntland, koonfur galbeed waxba ma qaadi karto, ayadaaba teedu haysatay oo kaara armaatiyaal la geliyey oo wixii waagii hore ku dhacay galmudugaan ogeyn aa taasna ku dhacay. Marka waxaan ku leeyahay waa waqtigay ka tashan lahaayeen lafta gareen inuu afka u maceeyo been u sheego inay danahooda galaan. anigu sida aan qabo raxan weyn waxay qabaan odayaal aad iyo aad sharaf u leh, magac leh, cilmi leh, waxgarad leh, sado wax ka fiican ma ay jirto, wax ka fiican ma ay jirto in laga tashado dadka noocaasa. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo kaco, hawiyow waad u jeedaan sheekadu meeshay u socoto ay isku soo labalaabayso. Waan ogahay maanta inaynan maaragtay dadkaygu aynan wada joogin, waa iska caadi, waan ogahay, laakiin waa sheergareyn doonaan gadaalay ka wada sheergareeyaan. Inkastoo jeclahay markay soo galaan kulligood, laakiin hadday dhacdo in ay gadaal ka sheergareeyaan, no problem. Waan ogahay dad badan oo waxay jira shaqeeya, waqtiyada adduunku islama socdaan, adduunyadu islama socoto, isku saacada ma nihin. Saacadihii aan badanaa soo geli jiray 2 saacaan soo galay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sheekadu waa cusub tahay, waxay rabaan inay dagaal ka ridaan iyo burbur, waana waxay ku heshiiyeen. anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, qabiil kastaad u dhalateen, mursal waa inaad dabada ka karbaashtaan oo mursal aad ka saartaan oo laga tuuraa immediately laga tuuro. Marka taas aan ku salaamhayaa, waan idin salaamhayaa walaalayaal macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin mahadcelinayaa. Thank you very much.